halkani waa masaajid ku yaala deegaanka Shangale ee gobolka Cayn. Masaajidkan dhismihiisa waxaa halka soo gaarsiiyey dadka deegaanka oo iyagu markii hore ku tukan jiray jiingadan idii muuqata. Waxaa deegaankaasi Shangale maanta booqday waqtigii hoggaaminayo madaxa xafiiska dacwada ee gobolka Cayn, Sheikh Maxamed Cabdillaahi Saleeban, iyo qaar ka mid ah culimada oo diinka gobolka. Waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka deegaanka Buu Hoole oo baaq u diray dadka Islaamka sidii masaajidkan loo soo dhamaystiri lahaa. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay ganacsade Axmed Cabdikariin oo isagu ka qayb qaatay in masaajidka deegaankaasi uu yeesho, iyo weliba dadweyne kale. Waxaa deegaanka degan tuulada degan oo danyar ah ayaa inta ugu badan dhismihiisa iska lahaa halkaasay soo gaadhsiiyeen. Rakarooni iyo khayr jacayl bay halkaa ku soo gaadhsiiyeen iyagii cidii kala qayb qaadatay. Haddana wuxuu u baahan yahay, marka hore siduu ahaan jiray waa aragtaan sandaqada yara sarabka buu ahaan jiray, haddana wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro halka. Marka waxaan isugu nimid deegaanka Shangale iyo culimada ka timid iyo akhyaar ka timid Buu Hoole in dadka muslimiinta ah loo soo bandhigo khayrkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka Shangale. Runtii waa masaajid weyn oo aad arkaysaan intuu leegyahay, laakiin khayrka aynu u baahannahay baa ka badan. Baahida khayrka aynu qabno baa ka badan. Waxaa kaloo ka badan xoogga iyo xoolaha aynu hayno baa ka badan oo waa dhammayn karaynaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, ama gudaha deegaanka ha joogeen, ama ha ka baxsanaadeen, ama dal ama dibad ha joogeene, khayrkaas inay ka soo qayb qaataan. Dhammaanteen waxaynu rumaysanaa inaan dhimanayno, maxay inooga wanaagsana inaynu dhisno oo sibirka iyo qoriga iyo jiingada iyo lacagta iyo hadalka iyo duubniinka, xataa wariyaha duubaya ajirkiisa ayuu ku leeyahay. Wariye Cali Dhagsar, Allaha barakay, oo aad iyo aad u dacmiya ama u taageera arrimaha bulshada, aad iyo aad buu mahadsan yahay. marka walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa adaalu calal khayr ka faacilihi baa nebigu yidhi. Qofka khayrka dadka u sheega waxay ka dhigan tahay isagoo sameeyey. Inteena waxaan ka dhigannahay saaka inagoo dhisnay masaajidkii, inagoo dhisnay baynu ka dhigannahay. Marka inta kale ee nala mushaarakaynaysa aragtida iyo warka, waxaan idinku yeedhaynaa soo dhisa masaajidka Shangale. Dadaal ay sameeyeen iyo rakarooni iyo karti bay intaana ku gaadhsiiyeen, haddana wuxuu sugayaa oo qabyo u yahay dadka muslimiinta meel ay joogaanba ee khayrka jecel. Waxaan leeyahay yaan loo kala dheereeyo khayrka, oo yaan loo kala hadhin dhismaha masaajidka. Dadka islaamka ee khayrka jecel meel kastuu joogo baaq dheer cod dheer baan ku gaadhsiinayaa inay masaajidka ka soo qayb qaataan oo soo dhisaan oo la iskaashado oo hawsha masaajidka inu dhammaystiro haddii la ka dhigo. intaa waxaan ku soo gaarsiinay rakarooni itaalkayagii baa intaan noqday. wuxuu u baahan yahay wixii dhammaystiri lahaa qof dibad jooga iyo qof dalka jooga. qof kastoo khayr jecel baa waxaa looga baahan yahay inuu dhammaystiro, wax ku darsado caafimaadkiisa, meelkiisa, xooggiisa. intaba waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayr ku siiyo. masaajidku waa qabyo, ahmiyadda waxa weeyaan aanu isugu nimi ama aanu midyahay isu soo taagnay waxa weeye in masaajidkan laga soo qayb qaato oo dadka deegaanka ee waxa weeyaan dabada jooga iyo cod kasta oo wax haysata oo muuqaalkan aragta inay ka soo qayb qaataan. oo waxa weeyaan masaajidda oo la dhiso waxay ka mid tahay waxa weeyaan horumarinta bulshada iyo deegaanka ayay ka mid tahay. masaajidkan wuxuu ku yaalaa meel waxa weeyaan sidii culimadii horeysayba ay sheegeen balliya, oo intaasoo deegaan waxa weeyaan lagaga soo arooro iyo magaalada lafteedaba dad badan ayaa waxa weeyaan baa ku nool. marka meel muhiim ah oo masaajid u baahan oo baahi weyn u qabta ayaa waxa weeyaan weeye. marka walaalayaal soo taageera insha allahu tacaala, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan biilahi subxaana. wacali cismaan ascaan dhajar, wararka raadiyaha telefishinka SBC Buu Hoole.